maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72-aad ayaa xukunno kala duwan ku riday rag loo haysto weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdullaahi Xuseen Gacal, Khaliif Cilmi Siyaad, iyo Cabdi Cusmaan Jaliil ayaa lagu soo eedeeyay weerar jidgal ahaa oo ay u geysteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka soo baxay gobolka Hiiraan kuna wajahnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad qaybta 72-aad, ayaa ku dhabaaqay xukunka raggan lagu riday. Markay dhageysatay maragii la horkeenay maxkamadda oo ka hor caddeeyay in eedeysanaha koowaad Cabdullaahi Xuseen Gacal uu ahaa ninka xabadda bilaabay sababna uu ahaa in meesha uu dagaal ka dhaco kuna dhintaan marxuumiinta sare ku xusan. Sidoo kale maragii la horkeenay maxkamadda ayaa caddeeyay in eedeysanaha labaad Khaliif Cilmi Siyaad uu ahaa ninkii ciidamada dowladda ku dhahay nooga baxa magaalada kadibna sidaas uu ku bilowday dagaalka. Markay aragtay marag muujintii garsoorka la horkeenay sida qoraalka eedeysanayaasha loogu qoray garsoorka hortiisa, caddeymaha laga qoray markhaatiga, sawirka marxuumiinta sare ku xusan, markay dhageysatay doodda u dhaxaysay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedeysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad waxa u caddaatay in eedeysanayaasha sare ku xusin ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay kow dembiile Cabdullaahi Xuseen Gacal 10 sano xabsi ciidan ah, laba dembiile Khaliif Cilmi Siyaad 10 sano xabsi ciidan ah, saddex dembiile Cabdi Cusmaan Jaliil 8 sano xabsi ciidan ah, iyo in ay si wada jir ah u bixiyaan xukunsanayaasha sare ku xusan magtii marxuuma Dahaba Macow Dhoore. Sidoo kale maxkamaddu waxa u caddaatay in marxuuma Nashaad Cabdi Salaad Gaabow ay ku dhimatay xabadihii ay rideen ciidamada dowladda si kama ahna ku dhimatay, magteedana waxaa bixinaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan maadaama askarta ayagoo waajibkooda gudanaya khaladkaas ka dhacay. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.